qaban waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha amniga iyo ciidanka admis ee jooga magaalada baydhabo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed arrimaha siyaasadda ee koonfur galbeed soomaaliya ilaaliyana amniga shacabka iyo xurriyatul qolka بسم الله الرحمن الرحيم قولها ميدوغو مشرحين تا كونفور قلبيت ما انتو اي تاريخو تهاي ديسمبر لبادي لبادو كون لباتي لبادا واحا مقالة مقدشو لغو اس اسي قولة اي كومي دي سنيهين مشرحين تا مدحوين اي دولد قبلات كا كونفور قلبيت صوماليا وغو حرين قولة او حبو قادين ايا دقال كا لغو عربتير ايو خوارج تا كاس او اي هرمود كا تهاي دولد فدرال كا صوماليات sidoo kale ay qayb ka yihiin shacabka waxaan u aragnaa in ay tahay wadada kaliya looga adkaan karo nabaadiidka goluhu wuxuu soo dhaweynayaa diyaarna u yahay inuu ka qayb galo baaqi gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ee ahaa in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka soo jeeda koonfur galbeed soomaaliya loo qabto kulan dib u heshiisiin kaas oo ay ka dhaca magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya goluhu wuxuu bogaadinayaa dowlada federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka sida ay ugu gurmadeen dadka ay saameysay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed waxaana ka codsanaynaa in ay sii laba jibaaraan ama sii laba laabaan golaha midowga musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii koonfur galbeed ay ugu hirgeli lahayd doorasho daahfuran oo loo dhan yahay natiijadeeduna ay tahay wadar ogol kuna dhacda waqtigeeda golaha wuxuu walaac ka muujiyey amni darada ka soo korortay deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan deynuuna iyo gafgudud waxaana tacsi tiiraanyo leh u diraya dhammaan dadkii ku dhintay kuwii ku dhaawacayna inuu ilaahay caafiyo tan kale mudaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaa ka harsan muddo ka yar 20 maalmood mana muuqato wax haba yaraatee qabanqaabo doorasho ah waxaa nasiib daro ah in uu xiran yahay baarlamaankii koonfur galbeed muddo 9 bilood ah oo aan qaban wax shaqo ah sidoo kalena uusan lahayn gudoomiye kaasoo ahaa aas-aaskii dowladnimada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya si looga hortago dib u dhaca ku yimaada horumarka dowladnimo taasoo keeni karta in koonfur galbeed ay gasho jahwareer dastuuriya oo u horseeda xasilooni daro siyaasadeed loona helo nidaam wadar ogol ah goluhu wuxuu ku baaqayaa in loo midoobo la dagaalanka argagixisada si looga ciribtiro deegaanada koonfur galbeed soomaaliya labo in si deg deg ah loo daayo dadka u xiran dadka arrimo siyaasadeed dartooda loo xiray lana dhowro xurriyatul qowlka iyo xurriyatul qofka taasoo u ogolaanayso dastuurka in gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed uu qaato door hogaamineed lana soo dedejiyo kamira dhalinta dib u heshiisiinta lagu baaqay afar in si deg deg ah loogu howlgalo qabsoomidda xanaanka doorashada madaxweynaha koonfur galbeed si waafaqsan qodobka 65aad faqridiisa labaad ee dastuurka kumelgaarka soomaaliya dastuurka koonfur galbeed shan waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo furo baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga lix in xildhibaanada iyo wasiirada qaran ee ay deegaan doorashadoodu tahay koonfur galbeed soomaaliya gacan ka geystaan sidii doorasho daahfuran oo waqtigeeda ku dhacda uga qabsoomi lahayd koonfur galbeed soomaaliya odayaasha dhaqanka culimmada haweenka aqoonyahanada iyo dhallinyarada ee reer koonfur galbeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta sideed waxaana dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa inay
كعصرنا إني تاجران دور شذا كونفور قلبيت إني وقت كذا كدعضو لنا إلى اليوم سرينت الشرعية يو بدبادين تا ديمقراطية دا أردن كا سقال حبناها قلها ميدوغا مشرحين تا وحي سي وحي او سفري دونان سيدا او دخسيها بدن مقالة دا بيدبو سي اي او قيب قاتان عرب تركا قوارج تا غوغوشا ديبوهشيسين تا يو دردرقلين تا دورشا دا دولة قبلتك كونفر قلب الصوماليا طبعا وحان اوغو باقينا هيدها أبنيغا iyo ciidanka admis ee jooga magaalada baydhabo inay dhaxdhaxaad ka noqdaan arimaha siyaasadeed arimaha siyaasada ee koonfur galbeed Soomaaliya ilaaliyana amniga shacabka iyo xurriyadul qolka warsaafadeedkaas waxa soo saaray midowga musharaxiinta oo magacyadoodu ay ku qoran yihiin koow Shariif Xasan Sheekh Aadan مدن محمد آدن إبراهيم فركيتي مدن عبد الرساق شيخ محدين دكتور إبراهيم معالي نورو عبد الرحمن عثمان ملاق حسن علي محمد أمر دنبه إبراهيم إساق يرو محمد إساق عثمان فنح لول إساق آدن حلقن يوسف معلن آمين باديو شينا معلن نورو عبدي آدن حوصو محمد حسين حسن جون شكري بشير حاجر آدن إبراهيم طايو محمد إبراهيم بلال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقرابة دهضا ولسو ديك أبكا دهبشيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهبشيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هالفضيدية هاجة مالية ديت